hay'adda Fara Foundation oo uu heliyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabeeley oo diirada saaraya kobcinta wax soo saarka dalka iyo tabaca dhulka ayaa waxay maanta tababar soo xireen qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Butar oo dhameystay tababar ku saabsan hab beerashada casriga ah oo muddo 6 bilood ah ay tababar u waday hay'adda Fara Foundation waxaana beeraleydani tababarka qaadatay ay soo bandhigeen tabaca tijaabada ah ee ay soo saareen oo ay ka mid ahaayeen salisisinta macsarta tamaan dhaxabowta iyo basasha beeraleydan tababarka qaadatay ayaa ka kooban 30 beeraley ah waxaana hay'adda Fara Foundation ay sanadkan ka caawin doontaa qalabka sahlaya hab beerashada casriga ah beeraleydan tababarka dhameysatay ayaa waxa shaahadooyin muujinaya aqoonta ay barteen gudoonsiiyay Golden oo ah madaxa hay'adda Fara Foundation korina waxa halkaas ka hadlay Mustafa oo faahfaahiyay tababarkan sida xafladda ka muuqata ama xafladda daaranta waxay ku saabsan in tababarka intaa muddada inuu soo socday 6 bilood in maanta aad ka qalin jabisaan beertan markii hore hadda inuu sawir guud ka bixino beer banaan bay ahayd oo beer roobada kulli dadku ay beerin jireen oo haruurka iyo galleyda laakiin maanta se noo muuqata waxay noqotay beer ah beer casri ah laga beeray midho kala duwan 4 midho kala duwan oo laba saliid yihiin sisin iyo sunflower iyo laba khudaar oo tamaandho iyo basal oo lagu tababar maxay in cilmigii la tuso marka lagu akhriyo la tuso maxay in qaanta ay ka qabtaan marka baliga dhanaad aragtaan iyaga qaantooda ku sameeyay marka iyaga fuliyay tabci iyo harmaynti iyo beeridi iyo dhigida hadda qalabkan tripline markii lagu tababar beeridaas aad dhigtay marka maanta faarahan wax noo farxada in beerilid maanta in maanta ay qalin jabinayaan oo ay ka qalin jabinayaan waxay 6 bilood ay baranayeen sidoo kale waxa halkaas ka hadashay Golden waxayna tidhi waa maalin taariikhiya waayo safar dheer oo adag ayaynu wada bilownay waxa tiin qaybtii horeysay ka baxda waxaan rajaynayaa sidaanu anagu wax uga baranay inaad wax uga barateen waana mashruuc guuleystay oo aan ku faraxsanahay waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono mashruucan si aanu meeshan siday tahay wax uga bedeli karno wax badan ayaanu idinka filaynaa waxaan rajaynayaa inaan idinku hawinaan doono oo aad noqon doontaan cid aanu ku faano I know it wasn't easy and it was long but we hope you learned as much as we did. We think this is a very successful project and we will continue to replicate it with your fellow villagers and in other communities and we hope to see this whole area become much more prosperous, much more economically viable in the coming years thanks to what we're starting to do here. So I will keep it short, but I'd like to thank all of you for your hard work, the community elders, Abdul Karim for all his support and we look forward to cooperating with you in the coming months. Your success will determine the success of this entire project for your fellow villagers and other villagers and also for Fara Foundation. We have high expectations of you and we hope you will continue to make us proud. Sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah beeraleyda tababarkan ka faa'iideysatay. Waxaan mahadnaqayna hay'adda Fara Foundation. Waxaan ugu mahadnaqayna waxa qabatada muhiimadda ah ee laf dhabarta ah ee ay ka qabatay deegaanka Butar. Tababarka maanta la inoo qabtay sodonkeenaanin ee la inoo qabtay wax beerista dhulka sida looga marmi karo ee roobka goor uu kala goan yahay sidoo kale hay'adda Fara Foundation waxay tababarkan oo kala siisay beeraleyda ku dhaqan deegaanka Ilinta si ay beeraleydu u gaadhaan isku filnaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah beeraleyda tababarka la siiyay ee deegaanka Ilintuna waxay ka koobnaayeen 30 qof oo beeraley ah waxaana halkaas ka hadlay Mustafa iyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabeeley marka xafladdu maanta waxay ku saabsan tahay qalin jabinta 30 xubnood ee dhameystay tababarkii beerta tijaabada wax soo saar waxaanu beernay cabirkan tamaandhada ka beernay waxay 200 mitir bay ahayd laakiin waxa ka soo baxay maxay 580 kilo ayaa ka soo baxay har roob baynu ku waraabinay oo dhaamka hare noo qabto qaanta ku qodeen marka waad arki kartaan beertii markii hore waxba soo saareen ama haruurkii galleydu laga beeray maanta in marka sanadan cusub la isticmaalay qarabka tuubooyinka lagu waraabinayo inay wax badan soo saaraso wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarintuba siday hore u ballan qaadeen annagoo toodii fulinayna waxaan hadii jeer u taaganahay inaanu ka jawaabno hadba wixii dhib la kulma beeraleyda sidoo kale waxa halkaas ka hadashay Golden waxayna tidhi aad baan idinku hawaynahay waxaad ka dhigteen meesha meel aan ku faani karno guushiinu waa guushayada markaas waxaanu dhamaanteed u hanqaltaagaynaa wajiga kan ku xiga wixii kan ka soo baxay ee horumarina waxa uu tusaale u yahay meelo kamid ah dalka Soomaaliland I'm very much looking forward to the next phase because your success here is our success and the success of all the villagers and farmers and in the region even so we're very much looking forward to your future successes and continue the good job isna waxa halkaas ka hadlay mid kamid beeraleyda deegaanka Ilinta anagu waxaan qaadanay wax qabadka to maxaan ku jira beeraha
oo wax laga qabto tijaabiyo ayaan horta aad u qaadanay anagu wax lacag haba yaraatay kumanaan gelin waan la fahmnay hay-adda faaro waxyaabihii ay noo waday waxyaaba badan oon ka faa'iidnayna waa jiraan oo sida tababarkay ka mid tahay daawooyinka lagu buufinayo maxaan ku idhahdaa habka maxaan ku idhahdaa casriga ah aad baan uga faa'iidnay gabagabadii mas-uuliyiinta hay-adda Faro Foundation waxay soo kormeereen barkad biyoodyo ay samaysteen qaar ka mid a beeraleyda deegaanka ilinta oo iyagu si iskooda gacanta ugu qoday barkad biyoodyadaasi waxaana ay mas-uuliyiinta hay-addu la dhaceen qaabka ay ka muuqato kartida iyo aboodu oo ay ku qodeen ceel biyoodyadaasi idinaga macawina aniguunbaa xoolahayga wixii kolba in ku qoday xoolahayga ina dadka uga faa'idaystaan qotay qodotaankiisu horta hadba sida qodon bu ku qodmaa godku laba bilood oo jiruur haddii aad qodo diyon ku qodo uu ku qodmaya saddex bilood oo min habeen haddad qodon uu qodmaya ma maalin uu qodmaya wuxuu qaadayaa biyaha ilaa 700 iyo 50 ayaan la xajiyay TV-ga qaranka Gabiley.